cabdiraxmaan maalinta hawli ka taagan tahay somaliland oo aydin may maalinta marka ay soo gasho waan garanayaa saddex dooray soo gashay saddexdaba markay soo galayso ka baxaa wasiirka warfaafintu sida la socotaan hore wuxuu u yidhi xisbiga wadani waa soomaali weyn ku dhawaad sanadiga badh xisbiga mucaaradka ee wadani iyo xukuumadda soomaaliland waxa ka dhex halowsnaa khilaaf siyaasadeed oo aan waxba la iskula harin waxaana labada dhinac ay si maalin laha warbaahinta isugu marinayeen hadallo xanaf leh oo weerar iyo isdifaaca inta badan khilaafkaasina waxa uu ku qotamay ismaandhaaf ka dhashay sii shaqaynta guddiga doorashooyinka oo xisbiga mucaaradka ee wadani uu kalsoonidii kala laabtay walaacna ka muujiyey dhexaanshaha dhinaca shaqada ee doorashooyinka guddigaasi hase yeeshee dadaallo dheeraada kadib labada xisbi mucaarad ee wadani iyo xukuumadda soomaaliland waxay dhowaan qalinka ku duugeen heshiis laga gaaray khilaafkii guddiga doorashooyinka heshiiskaasi oo bulshada inta badan ay soo dhaweysay maalmo koobana dhagaha bulshadu waxay ka nasteen yoyotankii siyaasadeed ee ka dhex ugnaa xisbiyada mucaaradka gaar ahaan wadan iyo xukuumadda iyo xisbiga kulmiye odhana ayaa sheefooraha duufaanta khilaaf for leh ayaa mar kale toddobaadkan ka dul horay bulshadii baryaha aan dareemaysay deganaanta siyaasadeed kadib markii uu toddobaadkan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo xukuumadda soomaaliland gaar ahaana madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka gaabiyay xalhelidda colaadda deegaanka ceelaf weyn iyo jabhadda korneylka cadaalad darada tirsan ayaa are maalmoon kadibna waxaa hadalka uga gudoomiyey cirro soo baxbaacay madaxweyne biixi iyo xukuumaddiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee soomaaliland maxamed muuse diri oo isagana ay ka soo burqadeen hadallo difaac iyo daadafweyne badnaa uu ku ekeeyey gudoomiye cirro waxaan islahaa maalintuu soo galay wuu dhaqaaqiyo hawshaa ka taagan muxuu ahaa sanaag buu wax ka qaban halkanuu fadhiistayo hadal buu bilaabay uu naqdiyaayo waxaan leeyahay hawl weyn baa kuu talay cabdiraxmaano kumalihii reer ahaan baad muxuu ahaa iskugu tihiin caare wax laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay isla saacada gudahoodna waxaa geestiisa hadalka wasiirka warfaafinta ka falceliyey xisbiga mucaaradka ee wadani xogayaha guud ee xisbigaasi khadar xuseen cabdi ee wuxuu hadalka wasiirka warfaafinta ku tilmaamay mid ka soo baxay qof aan ku habboonayn inuu u jawaabay xisbiga mucaaradka ee wadani oo ula jeeday wasiirka warfaafinta waxaana wasiirka ku eedeeyey inuu gabay shaqadii qaranku igmaday wasiirka warfaafintu sida la socotaan hore wuxuu u yidhi xisbiga wadani waa soomaali weyn waxaynu ognahay ninka sidaa u hadlaya wasaaraddiisa siday u dayacan tahay taan anagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaraddiisa siduu u hagaajin lahaa wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaalo badan saddex wasaaradood oo la isku daray oo weliba wasaaradihii muhiimka ahaay oo la isku daray haddana sidaa la socotaan radio hargisaha leh haddaad tagta ma dhegaysan kartid tv-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaan oo ma shaqayso marka idaacadii tv uu maamuli kari waayey in ishuuska waaweyn ee qaranka markay madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan maxaan ku dhahdaay mirqaan hadlo run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso hadalladan xambaarsan xanafta siyaasadeed ay iswidaarsanayaan xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda soomaaliland ayaa imanaya xilli dalka ay kusoo waajahayiin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka sidaasi oo kalena qeybaha bulshada soomaaliland ay ku gadaaman yihiin duruufo nololeed oo waayahooda leh islamarkaana ciddii jahayn leh islamarkaana xalka u helay duruufahaasi ay tahay cidda kuraasta isugu fadhida ee yootanka siyaasadeed isdhaafsanaysa cabdirasaaq axmed cabdikorantoo simnews tv hargeysa